Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In 10 ayaa wili oo koorsa ayaa noo socda. Maanta waxaan qaadanaynaa waa conversation u dhaxeeya laba ardayood. A conversation between two pupils. A conversation between waa wada sheekaysi u dhaxeeya two pupils laba ardayood. Ismu khal wanaagsan. Friend of mine, saaxiibkaygiiyo. How are you keeping? Sideeb ayaa tahay. Friend of mine, saaxiibkaygiiyo. How are you keeping? Sidee tahay? Biya wuxuu yiri, I'm keeping well. Aad ayaan u fiicanahay. I am anigu keeping well. Aad ayaan u fiicanahay. Mr. A bilaabay wuxuu dhahay, well waa hagaag. Today maanta, I would like waxaan jeclaan lahaa. Today maanta, I would like waxaan jeclaan lahaa to expose inaan shaaca ka qaado. Am inaan dawal ka qaado here halkan my theory ra'yigeyga about ku saabsan the festival damaashaadka ama dabaaldegga of Eid al-Fitr. Eid al-Fitriga waa bisha soonka markay dhamaato ciidda la ciidaysta aalada Eid al-Fitr. Soo ahaatee what does the mean waa maxay macnaha of Eid al-Fitr? Eid al-Fitr macnaheedu waa maxay? Really sida runta ah Really, sida runta ah Eid al-Fitr means macnaheedu waa Eid is an wa Arabic word waa eray oo Carabi ah meaning macnaheedu waa festivity waa damaashaad ama dabaaldeg while inti fitr kana means macnaheedu waa to breakfast waa afuris it is iyada celebrated waa la damaashaada starting iyadoo bilaabmaysa on the first day maalinta ugu horeysa of a islamic month of shawwal bish shawwal ee islaamka bilaa islaamka ee shawwal ay ugu horeysa maalinta horeysa ay bilaabataa very nice aad aad u fiican tahay what about bal ka waran this festival damaashaadkan ciidda ka waran and the former hore festival si ciidii hore iyo festivalkan hadda socda bal ka waran biya wuxuu yiri the festival damaashaadka of Eid al-Fitr was waxay ahaa jirtay commemorated ku xusuus leh in many parties waxaa lagu xusay in many parties qaybo badan of the Islamic nations ummadaha Islaamka especially khaas ahaan in waxaa lagu xusay jiray our Somali country wadankeena Soomaaliyeed because of maxaa yeelay all the people dadka dhammaantiisa were having waxay yeelanayeen the festival damaashaad on Friday jimcaha but laakin this festival Eidan ama festival kan was different wuu ka duwanaa from former festivals ciidii hore wuu ka duwanaa ama damaashaadkii hore ciidaha loo yaqaanay wuu ka duwanaa at the side of marka loo fiiriyo dhanka of busy nabadda and stability iyo xasiloonida the rich people dadka maalqabeenka ah were offering waxay bixi jireen money lacag I go sinay to the poor people dadka masaakiinta ah such as qasaan waxay sii jireen orphans agoomanka handicaps curyaaminta and the evacuated people iyo dadka soo barakacay who are not able kuwaasoon awoodin who are not able kuwaasoon awoodin to buy inay gataan innocent wax shay ah and also soo kalena it was seen waxaa la arkay on the road jidka waxaa lagu arki jiray some kids oo caruur ah who were playing kuwaas ku ciyaaray wixii ku ciyaari jireen toys qalab caruureedka oo ilmaha ku ciyaaraan balloons buufimo and pistols iyo pistolad ilmaha ku ciyaaraan oo biya ka baxa final ugu dambeynti I wish waxa rajaynaya the whole muslim muslimiinta oo dhan particularly si khaas ah the somali people dadka soomaaliyeed ee boqolkiiba boqol muslimiinta ah to reach inay gaaraan the next festival damaashaadka dambe with ay ku gaaraan bc nabad happiness farxad long life umri dheer and prosperity iyo barwaaqo nice to meet you kula wanaagsan you also as well adina sidoo kale in halkaasan ugu baxay casharkeenii oo ka hadlay conversation u dhaxay laba arday waxaan ku saabsanaa ciidda Eid al-Fitriga